dadka <tod> reer jaad ayaa maanta u dareeraya goobaha codbixinta saddex sano kadib markii ho hogaamiyihii milatarigu la wareegay talada dalkaasi waana markii ugu horeyso oo ay doorashadan madaxtinimo ka dhacayso gobolka saahil ee afrika tan iyo markii halkaasi ka dhaceen muwjado afgembiyoosi xigay falanqeeyaasha ayaa sheegay in maxamed idris daabbi oo xukunka la wareegay bishii abriil laba kun koob iyo labaatankii markii ay fallaagadii dileen aabihii idris daabi ayay u badan tahay inuu doorashadan ku guulaysto inkastoo hogaamiyaha mucaaradku uu soo jiitay taageerayaal ka badan intii la filayey intiiuu ku jiray ololaha doorashada maxamed idris daabbi ayaa ballan qaaday inuu xoojin doono amniga sharciga iyo kordhinta waxsoo saarka korontada codbixintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ciidamada maraykanku ay si kumeel gaada uga baxeen dalka jaad oo ah xulafo u muhiim ah reer galbeedka ee gobolka galbeed iyo bartamaha afrika gobolkan ayaa waxaa xodxodasho siyaasadeed ku haya ruushka wuxuuna dhibaato amni ku qabaa kooxaha jihadoonka goobaha codbixinta ayaa furmay todobadii aroornimo waxaana la filayaa inay xidhmaan shanta galabnimo ilaa sideed milyan oo qof ayaa isku duwaangeliyey inay codeeyaan ijitooyinka e, kumeel gaadhka ayaa la filayaa inay soo baxaan koob y labaatanka bisha mey halka nijiitada kama dambaystana la filaya in lagu dhawaaqo shanta bisha juun haddii aanuu jirin murashax ku guulaysta inta badan boqolkiiba konton codadka la tirinayo wareega labaad ayaa la qaban doonaa laba iyo labaatanka bisha juun